salaamu alaykum daawadayaal kusoo dhawaada warka si toos ah idin kaga imanaya telefishanka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho qodobada wararkan idin haynaa waxa kamida taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xafiiskiisa ku qaabilay Israa'iil ka tirsan midowga Yurub iyagoo ka wada hadlay arrimaha tayeynta ciidamada qaranka taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka xoogga dalka oo kormeeray xariyaha ciidanka xoogga dalka ee degmada Cadaad ee gobolka Galgaduud qaar ka mid ah ciidanka biliska Soomaaliyeed oo toban loogu soo xiray caasimada Muqdisho akhbaraadka caalamka idin haynaa waxa kamida Turkiga oo kor u qaaday awoodiisa dhinaca militariga isagoo sameystay qalab cusub oo casri ah intaasi waxa ay qodobada wararkayaga ugu door karoona haatan ku soo dhawaada warkii oo dhan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Israa'iil ka tirsan midowga Yurub iyagoo ka wada hadlay arrimaha tayeynta ciidamada qaranka taliyaha ciidanka xoogga dalka sare ee guto wadaa Yusuf Raage ayaa taliyaha howlgalka midowga Yurub ee Soomaaliya kala hadlay xoojinta iyo kor u qaadista tababarada ciidanka xoogga dalka kadib kulan ay ku yeesheen xarunta wasaaradda gaashaandhigga howlgalka midowga Yurub u qaabilsan tababarada ciidanka xoogga dalka ayaa ka shaqeeya sare u qaadista tayada iyo qalabka ciidanka taliyaha ayaa saraakiisha uga mahadceliyay taageerada ay siiyaan taliska ciidanka xoogga dalka isagoo ka codsaday inay sii labalaabaan shaqada dib u dhiska ciidanka xoogga dalka saraakiisha howlgalka ayaa dhankooda muujiyay sida ay ugu qanacsan yihiin wada shaqaynta kala dhexaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa kormeeray xariyaha ciidanka xoogga dalka ee degmada Cadaad ee gobolka Galgaduud wariyaheena Cabdullaahi Warsame Roble ayaa warkan ino soo diray taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed General Maxamed Cabdu Cali Sanka oo ay weheliyaan saraakiil ciidan oo uu ka mid yahay xeeraaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 12aad gaashaan la sare Cabdullaahi Maxamed Muuse Keysi ayaa kormeer ku gaaray xeryaha ciidamada xoogga ay ka degan yihiin degmada Cadaad ee gobolka Galgaduud saraakiisha ciidanka xoogga ee Cadaad ku sugan ayaa taliyaha iyo saraakiisha la socota warbixinno ka siiyay howlaha ciidamadan ay hayaan oo ay ka mid yihiin xoojinta ciidanka ku sugan furimaha fog ee gobolka Mudug iyo xaqiijinta amniga gudaha deegaanada xorta ah oo ay ka taageeraan howlgallada gaarka ah ciidamada kale ee qalabka sida taliyaha qaybta 12aad General Maxamed Cabdu Cali Sanka ayaa ciidamadan iyo saraakiisha hoggaamiso ku ammaanay duurka ay ka qaataan sugidda ammaanka deegaanada Galmudug isagoo ku booriyay inay u diyaar garoobaan howlgallo ka ballaaran kuwii hore u socday si loo wiiqo awoodda firxadka nabadiidka ah ee dhumaalaysiga ku jooga deegaanada Galmudug inaan la cadaado nimaadno oo meel runtii weyn ah aasaaskii qaybta 12aadna taariikh weyn ka galayso waxay qayb ka tahay inaan aragno ciidanka iyo shaqada socoto ee dagaalka furmaha hore ka socdo iyo xogaha laga heli karo ee madaxda si runtii warbixinadana aan ula qaybsanno wixii waajibaad oo loo baahan yahay inaan madaxda aan u farno waxa ciidanka uu ku nool yahay iyo meesha ciidanka uu ku nool yahay iyo taliska ciidanka uu joogo shaqooyinka ka socdana inaan qaybayn ku sameyno gaashaan la sare Cabdullaahi Maxamed Muuse Keyse xeeraaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 12aad oo booqashadan qayb ka ahaa ayaa ciidamadan kula dardaarmay ilaalinta sharafka ciidan iyo dhowrista shacabka ay u adeegayaan xilliyada dagaalka saraakiisha waxaan leeyahay ciidanka si cadaalad ula dhaqmo ninkii xaq leh xaqiisa qarinina ninkii dalcaad leh ninkii darajo leh ninkii u baahan fasax ninkii xanuunsan ha qarinina ninkii xunna ha qarinina askarta cadaaladha loo sameeyo kan xun iyo kan fiican hala kala saaro yaa intaba yaan isu dhex qaldin teeda kale guula idin rajeynayaa caafimaad baan idin rajeynayaa bil rabadaana waa soo socotaa yaa hal la iscafiyo caloosha la isku furo si fiican difaaca iyo qeyrka si ugu soo socdo si aan u gudanno aan gacmaha isqabsanno wafdiga taliyaha qaybta 12aad oo safarkoodan kaga ambabaxay magaalada dhuusamareeb oo ah xarunta taliska qaybta 12aad ayaa kormeerkan ku sii maray fariisimo ciidamada ammaanku ku leeyihiin inta u dhexaysa labada magaalo waxaana qorshahan qayb ka ahaa inuu gawacyigelinta qaybta 12aad sida abwaanada iyo hoobalada horseed ee ciidanka xoogga dalka Cabdullaahi Warsame Roble warbaahinta qaranka dhuusamareeb
كمدا عيدن كابليس كه سوماليات يا توبر لوجس حري عاصمة دا مقدشو شن يتمنى سكري وكتر سنبليس كه سوماليا جارهان هجان كدراويش تيا توبر كرلو قاضيو حرفضها سدنا بتبعدين تاتيرا يبحنتا يدري الكادت كدا وعاقو قاتي مقال دا مقدشو توبر كنو السعودي لبي يتمنى مالين وحا بحنيي سراكيل كتر سن هولغل كامدا وغيروب وقابل سن توبر كعيدن كقلب كسيدي سوماليا حفلت توبر كن لو سو حري ايا وحا كقيب غلي سراكيل كتر سن عيدن كقلب كسيدي كوا مدوغا يروبا دولاد سوماليا هيا شيكتي ان ايميل غبا غبا مرسينسو كينيستا وجيغا لباد اي تلال كا كوفيد 19 wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in meel wanaagsan uu marayo qorshaha dalka lagu keenayo wajiga labaad ee talaalka coronavirus waa ay gacan ka geysanayaan dowlado saaxiib la ah Soomaaliya wasiirka caafimaadka Fawziya Abikar Nur ayaa waxa tilmaamtay in dalalka Shiinaha Turkiga iyo wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in meel wanaagsan uu marayo qorshaha dalka lagu keenayo wajiga labaad ee talaalka coronavirus waa ay gacan ka geysanayaan dowlado saaxiib la ah Soomaaliya wasiirka caafimaadka Fawziya Abikar Nur ayaa waxa tilmaamtay in dalalka Shiinaha Turkiga iyo qaar ka mid ah wadamada Carabta ay Soomaaliya ka garabsiinayaan talaalka maadaama kiiska waad uu marayo meel wanaagsan ka socon doona 3 bilood tan iyo markii kiiskii ugu horeeyay COVID-19 dalka laga diiwaan geliyay ilaa iyo maanta ayaa cudurka laga helay 17,398 waxaana u geeriyootay 592 ruux dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shirka iskaashiga dalalka geeska Afrika wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Ducaale Baylo si buuxda u matalaya dowladda Soomaaliya ayaa aalada fogaan aragga uga qayb galay shirka iskaashiga wadamada geeska Afrika oo ah mid ee wasiirada waxaana looga hadlay arrimo badan oo la xiriira kobcinta dhaqaalaha dalalka geeska Afrika shirka ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirada maaliyadda ee dalalka Djibouti Ethiopia Kenya Sudan iyo saaxiibada kale ee ka tirsan bangiga adduunka bangiga horumarinta Afrika midowga Yurub iyo igad barnaamijkan ayaa hindisa horumar needo muhiim ah ka loogu talagalay isku xirka fursadaha geeska Afrika oo dhan maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan la qaatay gudoomiyasha degmooyinka Shangaan iyo Cabdul Aziz gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa kulan la qaatay bulshada degmooyinka Shangaan iyo Cabdul Aziz kulankan oo ahaa wada tashi dhageysi oo gudoomiyaha gobolka kaga dhageystay isagoo ka jawaabay su'aalo toos ah oo ay ka qaybgalayaasha kulanka weydiiyeen dadweynaha ka soo qaybgalay kulankan ayaa wax ka weydiiyay duqa magaalada arrimaha adeegyada bulshada dib u dhiska iyo shaqo abuurka dhalinyarada iyadoo duqa magaalada wax la oo la wadaagay qorshaha gobolka ee ku aadan wax ka qabashada iyo soo jeedinta shacabka degmooyinka Shingaan iyo Cabdul Aziz kulamada noocan oo kale ayaa maamulka gobolka Banaadir ugu talagalay in fursad loo siiyo shacabka inay si toos ah ula hadlaan madaxda heer gobol iyo heer mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka degmada Hobi ayaa sheegay inay daah fureen tababar la xiriira cilmiga talaalka COVID-19 Hobi waxa ka jira kiisas farabadan oo haddana aan la ogaan karin oo baaritaano u baahan baaritaankiina weli aanan haysan waxaa dhacday dad badan inay jiradaan calaamadihii COVID-19 kordhan ka muuqdaan kadibna qaar iska roonaadaan markii malaha difaacyaasha jirkoodu iska caabiyaan fayraska qaarna iyagoo jiran la soo qaaday la keenay gobolka Gaalkacyo markii la keenay la baaray testiga anaga xaggeena kama jirin ma haysan markii la baaray positive noqday qaar u dhinteen qaarna iska roonaadeen qaar badan oo tuulooyinka laga soo qaaday waxaa jira oo iyona sidoo kale Celdibir iyo walba dad cusub ayaa imaanaya Hobyo markii shirkadda Baraarug ay dekadii iyo badii shaqo ka samaysay shaqo ka socodsiida badan dekadii furantay oo wax ka degaya waxaa yimid shaqaale fara badan waxaa yimid ganacsato fara badan waxaa yimid gawaari fara badan bulsho aan awal deegaanka joogin ayaa ku soo siiyay oo aan caadi ahayn saas darteed waxa dhacday kalumaysato haddana fara badan oo gobolada koonfureed ka timid waxa haddana dhacday bulsho fara badan oo meelo kale deegaano kale ka soo guureen oo deegaano kale ka soo guureen ama abaaraha uga soo guuray ama nabadgelyo darro uga soo guuray soo degeen saas darteed maalin walba bulshadu kor u sii socotaa baahiduna kor u sii socotaa adeegyada hadda aan haynana adeegyada waa badana waa la sameeyay adeegyada kale caafimaadka cudurrada kale waa la qaabilaa laakiin cudurka COVID-19 ka ayaa culays weyn
ka jira oo weli si fiican loo xallin karin maadaama ay maanta WHO gacansiinteedan ay bilowday maanta oo vaccinationka iyo training-kan iyo shaqaalahan maanta tallaalada bixinaya ka horow aysan ka jirin deegaanka hobyo adeeg fiican oo hufan oo COVID-19 looga hortagayo ama loogu diyaar garoobay ama looga daba tagayo oo bukaanada lagu ugu dambeynta wasaaradda caafimaadka galmudug waxaan ka codsanaynaa in deegaanada galmudug oo dhan indho gooniya lagu fiiriyo maadaama cudurkii ka xoogaystay khaasatan gobolka mudug in indho gooniya lagu fiiriyo maalin walba dad baa ku dhinta gaalkacyo maalin walba dad baa ku dhinta tuulooyinka maalin walba waa lagu dhintaa hobyo waa lagu dhintay sitimaankii dhawaa waxaa ku dhimatay 2 qofood marka waxaan ka codsanaynaa marka federaalka wasaaradda caafimaadka federaalka iyo galmudug waxaan ka codsanaynaa inay ilgooni ku soo eegaan deegaanka hobyo khaasatan ka hortaga iyo ka dabataga cudurka COVID-19 hada wabillahi tawfiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa daahfurtay daraasad lagu qiimeynayo saameynta dhaqaale ee ka dhalatay cudurka COVID-19 sida warbixintani ku soo koobayo Xuseen Xaaji Xasan. Wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay daraasad laga sameeyay saameynta dhaqaale ee coronavirus-ka ku yeeshay dalka iyadoo laga sameeyay guud ahaan dalka. Daraasadan ayaa socotay muddo 4 bilood ah. Wasiirka qorsheynta qaranka Jamaal Maxamed Xasan oo kulan fogaan arag ah la qaatay qaar ka mid ah wadamada mashruucan ka taageeray dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha dhaqaalaha ee dowladda ayaa sheegay in dowladdu ay dadaal xoogan gelisay sidii loo yareyn lahaa saameynta dhaqaalaha uu ku yeeshay cudurkan oo ay muddo ka badan sanad dagaalada kula jirtay. Marka daraasadahan soo waruurinay ilaa 3 daraasadood oo la isku daray waxay tusaysaa qaybaha kala duwan aadka u saameeyay ka mid ah ganacsiyada qayb ka mid ah bulshada qaar ka mid ah gaar ahaan dadka danyarta ah iyo dadka tabartaran sidoo kale meelaha ka mid ah dhaqaalaha waddanka uu si gaarka dhibaatada u geystay aan ku sheegnay daraasadda. Daraasaddan marka waxay naga caawinaysaa in aan ogaano waxyaha dib u qiimeyno qorshayaashii hore noogu samaysnaa oo aan fiirino bal sidii aan yeeli lahayn iyo sidii aan la tacaali lahayn dhibaatadan cusub ee soo korortay. Arrintan waa arrin adduunka oo la qabno. Waddan walba maanta waxay xil gaar iska saareenba sidii ay COVID-19 ooga shaaman lahayn hadduud 2020-ka sanadkan 2020-tan sii socdo. Marka annagoo ka ambaqaadeyna waxyaalihii khasaarihii dhacay sanadka hore ayaan haddana waxaan wadnaa qaybtii labaad ee 2020-tan iyo sidaan ooga shaaman lahayn meelo badan oo sanadka hore aana warkahayn khasaare ka dhici doona. Wasiir Jamaal Maxamed Xasan waxaa kale oo uu sheegay in guud ahaan dhaqaalaha dalka uu saameeyay COVID-19 haba ugu darnaatay dadka danyarta ah oo horey ula dagaalamayay qutul daruuriga, waxaana daraasadan ay ka kooban tahay 3 qaybood oo dalka oo dhan ah. Guud ahaan dhaqaaluhu wuxuu saameeyay COVID-19 wuxuu saameeyay dhaqaalaha waddanka oo dhan. Tusaale ahaan sanadka hore bisha 3-aad markii dowladdu tallaabooyinka qaaday oo la xiray airportada, iskuulada, xarumahaas oo dhan, shirkadihii diyaaradaha, dhaqaalihii yararka ahaa ee dadka informal economy-ga loo yaqaano dhaqaalaha maalinlaha, dhaqaale badan sida xawaaladaha oo kale, waxyaalaha dhoofin jiray oo aan dhoofin kar weynay, waxyaalaha wadamada laga keeni jiray, wadamadii wax ka imaan jiray oo dhan istaageen, arrimahaas oo dhan ayuu saameyn gaar ku yeeshay. Sidoo kale wuxuu saameyn gaar ku yeeshay dadka barakacyaasha ah, dadka xoolaha dhoofsan lahaa sanadka hore xajkii watii la joojiyey xajkii marka dhaqaalihii xoolaha kari jiray oo dhan saameyn ku yeeshay, beerihii uu saameyn ku yeeshay. Marka meelaha far badan oo dadka Soomaaliyeed lafdhabar u ahaa dhaqaalahooda ayuu saameyn gaar ku yeeshay. Insha Allah rajaynaa sanadkan annagoo og sanadka ruuxi dhacay xaaladuna sidii laga baqayeen wax soo noqdaan bal inaan ka taabashaysano. Xuseen Xaaji Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho. Halka warkaasi uu idinkaga imanayana waa telefishanka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Turkiga ayaa kor u qaaday awooddiisa dhinaca milatariga isagoo sameystay qalab cusub oo casri ah. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay kor u qaaday awooddeeda dhinaca milatariga isla markaana bishan maanta dhalatay Abriil ay tijaabinayso taangiga lagu magacaabo Altay oo qayb ka ah gaadiidka gaashaaman ee dagaalka isla markaana ah kuwa ugu casrisan ee adduunka lagu isticmaalo xilligan ka oo muddo sanado badan ah ay ku howlanaayeen soo saaristiisa.
ومدح ورشدة ديارسة قلب كاملتريجة تركيجة إسماعيل دمير يا عدي إني ودن بين لغوغوليستي فرسمينتا تانجيجة التاي لوانا لتجابين دونو وليس كهوغو ونوحو تركيجة كيستي سيدي لو هلي لها مطوركا ودى بدن اي وكوشاقية وتانجيجاز ورينا وحايسكو فهمي واين جرمالكا أو تركيجة ساري عنقبتين تانينا عهوبكا culayska ugu weyn wuxuu Turkiga ka yeestay sidii loo heli lahaa matoorka awooda badan ee uu ku shaqeeyo tangigaas horena waxay isku fahmi waayeen Jarmalka oo Turkiga saaray cunaqabtay dhinaca hubka ah waxaa soo baxay warar sheegaya in haddii Turkiga matoorkaasi ka yeesaday wadanka Kuuriyada Koonfureed sidaasna ay ugu suurto gashay inuu sameesto tangigan ugu muhiimsan ee loo adeegsado goobaha dagaalka warkii si toos ah idin kaga meenay telefishinka qaranka Soomaaliyeed xarunta 3 ee magaalada Muqdisho daawad yelwanaga inta